maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha tobnaad 2019-ka waxaan ku kulannay halkan guddigii farsamada doorashooyinka doorashada iyo xallinta khilaafaadka galmudug oo la magacaabay alxamdulillah ilaaha mahadda iskalena makaniyey inaan galabta halkan ku kulanno annagoo ka fakarayna una gogol xaarayna galmudug isku meel ujeeda galmudug mid ah galmudug walaalo ah galmudug isjecel galmudug wax wada samaysanaysa waxaan leenahay u dardaarmaynaa guddiga marka ugu horeysa ilaahay cabsidiisaan u dardaarmaynaa wax kastay samaynahayaan inay noqdaan wax sharciga islaamka waafaqsan oo ilaahay ugu dhowaanahayaan inay noqdaan ummaddana ugu adeegayaan maadaama loo doortay inay ummadda u adeegaan u khidmeeyaan shaqo culus ha idin taalla dhuuxii lasoo saaro galmudug laga soo saaraatihiin laguna soo saaray si dastuuri ah oo dastuurka dowladda federaalka iyo kan galmudugba waafaqsan shaqadiinna hadda ka bacdina waa inay waafaqsanaataa dastuurka waa inay waafaqsanaataa oo hadafkiina aada ku gaartaan wixii lagu laysku ogaayo lagu mucaahadooday shaqadiina aada ku hagtaan adinkoo horta soo dhiganahaya sida ay idiin bannaynayso waxa ummaddu ku istilaaxday oo ay wada qoratay oo ama ha ahaado dastuurka federaalka ah ama ha noqdo dastuurka galmudug intaba ilaalintiisu waa korkiina inaad ilaalisaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar haddii guddigii aad laysu kiin keenay oo galabta ilaahayna makaniya halkan runtii shaqadiinnii si aada u sii guda gashaan marka hore waa in baarlamaankii haddana yacnii aada martaan markii baarlamaankii hawsha ow baasgareeyana shaqadiinnii iyo adinka inaad mas-uuliyiin samaysataan ka bacdina ummaddii mas-uuliyaddeeda in aad u istaagtaan la idiin igmaday aada khidmadeedii qabataan marka aad iyo aada ayaan arintaas idinkugu sii boorinayaa ilaalinta cahdiga iyo ballanka iyo dastuurka lagu ballamay oo yacnii shaqada ishaarahayo oo caddaynahayo aada iyo aada waxaan ku dadaali doonaa biidni illaahi alkariim in galmudug maamul ay u wada dhan tahay oo ay isugu timaado galmudug ay ka dhacdo caasimaddiisa taasaan rajaynaynaa waxay ahayd halkan waa ogtihiin oyna tahay caasimadda galmudug meel amni ah oo khalkhal cuse ka jirin in marna ayay ahayd haddana sidii inay sii ahaataan rajaynaynaa amnigana si fiican loo sii xoojiyo dowladda federaalka soomaaliya oo annaka naga gacan siinaysa insha allahu alkariim waan ka rajaynayno inay nagu garab istaagto samaynta maamulka galmudug iyo sugidda amniga galmudug caasimadda si ay siday isugu yimaadeen oo ugu midoobeen oo shirkii dib u heshiisiintu oo uu ku soo dhammaaday kanina inuu si wanaagsan oo kasii wanaag badan kasii muwaafaqo badan inuu ku dhammaado ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim mas-uuliyiinta doonaya inay galmudug mas-uulka noqdaan oo musharaxiinta ah ayakuna ay yimaadaan oo ay soo xaadiraano ay ogaadaan sida wax u dhacahayaan sida doorashadii u dhacayso ay ogaadaan oo si daahfuraan ah ayakuna ay raadi ku noqdaan ummadduna ay raadi ku noqoto in ay ayakuna indhahooda keensadaan oo joogaan iyaduna waa muhim jiddan aaday u wanaagsanta sidoo kaleeto beesha caalamka inay iyada lafteeda nagu koontaroosho oo waxa aan samaynayno nagu koontaroosho wixii aan markaas yacnii ama aan annaku ku xadgudubnana waxaasaa xadguduba ay dhahaan wixii nala kugu xadgudbahayo annaka nala ku waxaynahayana ayaku ay dhahaan uma baahna galmudug in lagu xadgudbo uma baahna caasimaddeedu in lagu xadgudbo uma baahna bulshadeeda shacabka in lagu xadgudbo uma baahna waxay u baahan yihiin in laysu soo dhaweeyo adeeg loo adeego sidii laysugu soo dhaweyn lahaa waxa waaye rabitaan galmudug ay rabto midnimada soomaaliya iyo dowladda soomaaliya ayay isu gogleen ogtihiin halkan
inay ku soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha, inay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha, inay ku soo dhaweeyeen baarlamaankii, inay ku soo dhaweeyeen wasiiradii, dhammaan iyagoo doonaya in lagu gacan siiyo hadafkooda iyo hawshooda iyo higsiga midnimo, dowladnimo, galmudug oo la cusboonaysiiyo, madaxdeedii la cusboonaysiiyo, markaas ayagoo higsanaya taas ayay u soo dhaweynayeen. Dowladdana iyadii ka rajaynayeen inay ku gacan siiyaan inay samaystaan maamul ay u dhan yihiin galmudug, oo isugu yimaadaan dadka danaynahayo dhan inay galmudug istaagto, lagu hedo ku istaagto. Marka shacabka laftiisa waxaan ugu baaqayaa inay midnimo muujiyaan, inay walaaltinimo muujiyaan, inay isjacayl muujiyaan, inay isku xirmaan, wixii fadqalalo u keenayana ay iska dhaafaan, wixii fadqalalo u keenaya inay iska dhaafaan, wixii yacni ay doonahayaan oo wanaaga inay isugu heliyaan, in ay ku midoobaan maamulka insha allahul karim dhismi doona inay ku midoobaan. Taasna yacni bulshada qaybaheeda kala gedisan ayadana waa ugu baaqaya. Sidoo kaleeta xildhibaanada federaalka ku jira ee galmudug ka soo jeeda, ayagana waxaan ugu baaqaynaa in ay ku gacan siiyaan galmudug sidii ay u istaagi lahayd, inay yacni ka qayb qaataan siday galmudug u istaagi lahayd, u midoobi lahaayeen, oo midnimo meeshaas uga soo bixi lahayd, in mathalanba ay ku gacan siiyaan guddiga farsamada, guddiga farsamada ay ku gacan siiyaan in ay soo dhaweeyaan, in ay yiraahdaan yacni shukran laku ay yiraahdaan, maadaama ay u istaageen arrintaas ay u istaageen, waxay aana doonaynaa kaliya danteenna yacni wanaagsan oo deegaan, danteenna wanaagsan ee dadnimo, danteenna wanaagsan ee diinteenna noogu ilaalsamayso inaan u midowno. Waxaad ogtihiin deegaamada galmudug waxay ka mid tahay Soomaaliya meelaha ugu amniga badan bay ka mid tahay. Marka amnigaas sidii aan u xogsan lahayn waa inay dowladda nagu gacan siidaa, waa inaysan nagu gacan siinin wixii amni darro keenaya, waa inaysan ugu gacan siin, wixii horumar keenaya waa inaan ugu gacan siidaa. Marka waxaan leenahay guddiga xibnihiisa waa mahadsan tihiin, jazaakum allahu khayra aljaza, hawshiinana Allah idin fududeeyo, bulshadu micigeenna weeye, annaguna micigeenna nahay, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.